ninkii noolow maxaa aragti ku laaban cimrigaaga oo raaga gel dhalayaana waa ku tusahay Soomaalidu tiraahda warbaahinta caalamka iyo bulshada dunidaba waxa ay falanqeynayaan dhacdo ajeeb oo ka dhacday dalka Indonesia kadib siyaasi u tartamaya golaha sharci dejinta ee dalka Indonesia oo lagu magacaabo Ervan oo 74 sano jir ah inuu doonayo inuu iibiyo mid ka mid ah xubnihiisa jirka oo ah kelidiisa si uu uga qayb qaato ama uu bixiyo lacagta ololaha ugu tartamayo doorashada ay maalmo kooban ee ka harsantay ee dalkiisa Ervan waxa uu olole ballaaran ka galay dhinaca baraha bulshada balse ma uu awoodin inuu lacagtaasi gaaro waxaanu sheegay inuu kelidiisa ku iibinayo lacag gaarisa $20,000 dad badan ayaa ka cadhooday dhacdadaasi qaar kalena waxa ay sheegeen in aan wada kale oo murashaxaasi u banaan aanay jirin si uga mid noqdo golaha sharci dejinta ee dalka Indonesia si uu ugu qabto dadkiisa tabaaleysan ama uu ka soo jeedo Ervan ayaa waxa uu aad uga walaacsan yahay lacagta codbixinta ee la siinayo dadka u codeynaya taasi oo hadii lagu qabto dalka Indonesia ay ka tahay mid sharci darro oo lagu xukumayo $3,000 iyo 3 sano oo xadiga sidoo kalena dalka Indonesia waxa sharci darro ah in qofka bini'aadamku iibiyo mid ka mid ah xubnihiisa muhiimka ama jirkiisa hadaba Ervan waayo adag ayaa uu hadda ku sugan yahay waxaanu baraha bulshada ku baahiyay in kaliya lacagta uu ururiyay ay tahay $1,000 oo kaliya lacagta laga rabaana ay tahay $10,000 ilaa $60,000 oo dollar si uu ugu soo baxo golaha sharci dejinta ee dalkiisa haddaba dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa ku soo badanaya dunida Xamse Xayid CBA TV Hargeysa ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو الله هين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميس هدبا محمل سوقو شغوري غاقا حفيز كاقا إيو غوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبر كا قابن 121